gashido nuclear kana laga sameeyo nuclear energy kana laga sameeyo turkigu dan gaar ah halka ku qaba laakiin turkigu at least 30% in ayuu qabanaya haduu 70% qaata xitaa which is inagu dawlad maanta aynu heshiis la nahay oo mashruuc kaliyo high capacity inoo wada ma jirto إمارات كاي نقول له إمارات كعربت وحويان دواد ركتي هو شركات ما هدول شركات باين أوتيمي يجا لكن دولة ذا اللي تشوجا وحلت تشوجا تركي وحلت تشوجا سوريا اللي تشوجته وحلت تشوجته مصر أي مكوتيمي مركا يعني واحد مو دائن لك اللي تجيه هذي نقطة كباس تبلينك يجا لفتو دينا ماركت خو إيه كومبيتيشن كده هو كله راح يعيا دائما كبطلان يقل مدوقة كلية أيام ما إيه كومبيتيشن ككب لح بالعام الدوران waxa qiyaas kale aan u ahayn oo iyaga laftoodu way sireeyaan moqti marka waxa soo dhan markaad eegto waxaad arkaysaa in geeska Afrika dhulkii Soomaalidu waji kale iyo jaha kale u qaatay oo runtii runi run ay noqonayso oo ay noqonaysaa in waliba capacity-giisa inuu la meel maro oo wax ku qabsado oo ninka capacity lahayn ee aan airport lahayn ee aan dikada lahayn in cid la laga tagayo taas ma muuqata yaana kula haynibo maasiyada waa sax wax weeyaan iyagu dad iyaga laftooda competition ka dhaxeeya iyaga laftooda organized ah group weeyaan de wax weeyaan marka wadankii group hareere ahayaan de wax weeyaan in wax qabad baa dhacaya ek inaga si competition kiba ayaa la joojiy siyaasadiiba iska huruda in cid qaylisa dowadiga arkay sidoo madaxweynuhu ku yimi xasan sheekh isimay hayn competition wayn waa fikir inta sidoo uga riday dad farmaajo macnihi waxa soo dhan oo in waxa weeyaan meel adag buu kala soo baxay competition ku waa high and dadku they not giving up inaga sadex waxad moodaa dad la muquriyay in la muqoonin kareen oo nahay waayo waxa inagu socda dad badan baan matalaad haysan dad badan baa siyaasadii laga reebay iyagu ciidda siyaasadda kama hadho foosiyo xajaadina inaga socotay madaxweyne u taagneyd haye ciid marka isku meesha culture kama socdo culturekeen iyo culturekoodu waa kala duwan yahay iyagu toodu qof waliba waa midtido madaxweynaha noqonayaaba oranay cid hor istaag kartaa ana ma jirto adigana dawata laga eriyay adigoo siciida anad wadankaagii lagu yiri 2 million keen markaa tiri wax baan keenay ee laga dhaqaajiyey inad siyaasaddiisi ku jirin de markaa siciido halkan waxaa saaka jira inaga siyaasadii waa laynaga haysta matalaad ma haysano afar qof oo yaa wadankii xidhay demaya indhaha la iska tuuray mana bali baa lagu haysta system keen iyo dhan waxa uu dahabshiil uga dhisaya daaraha dhaadheer ee uu hargeysa u shaqo yaraysanayo ta waxbaa jira marka dadkan halkan inoo soo fadhiisanaya kula ka hadlin dhexdeena war systemka dhexdeenana waa in laga hadla culture xun baa jirta oo dadku isku maysiya waalayn inagii baa isku maysanayn anagu waxaanu ka aamusi karnaa ma jirto waxa hargeysa ka socda dadka hargeysa way hurdaan iyagu siyaasadii baa laga leeyahay hadaan runta la isu sheegin sida wax loo saxi karaa miya ma been baynu sheegnaayo miynu isamaana ma huhaa baynu ku sheekaysanaa miynu isu munaafaqadaynaa mise reyaalitiga waxa jireen eeg waxa jira waxaan cadceeda miya saab lagu qaran karaa inagiyo soomaaliya maanta halkaynu kala taagana waad arkaysaa of course nibaata dadka qabsatay ee argagixisa qabsatay ee dhig badan baa ku daatay civil war aad u fool xun bay galeen 4-7 sano dhulka dabada may dhigin ee laakiin dib kasta oo ku socotay haddana ma yaraysano dee way dadaalay haddaba dadaalkoodu aad mudabo maanta inay inaga ina laafayaan inagoo nabad haysan oo amni haysanay oo security haysanay oo ma garanaysa dimuqraadiyad haysanay oo cidina dhiba sii cidina qarxinaysa toona aanay jirin ayaa haddana marka dhinaca capacity-ga eegto 10,000 oo jeer layna laafay marka dadka qaar baa waxay kordhiyaan laynama aqoons war aqoonsi kuma xidna anaga geeneyna 100,000 oo shirkadood oo wallahi billahi tallahi dhisaya mashaariic billions ku kacaya laakiin reality-gu waxa weeyaan lama ogola imika Taiwan baa inala joogtaa waxa Taiwan la weydiistaa faraguudkeed baa la weydiistaa waayo ninkan ganacsadaha ayaa Soomaaliland ka xoog weyn dowladda isaga doonaya ma doonayo in capacity-ga dalka la dhiso ma doonayo in wadanku ma garanaysa bal airport kan labadan airport soo eeg bal kan aadan cadda iyo kan hargeysa soo eeg de shaqo isku ma laha simple iyagu maxay sameeyeen turkiga ay u tageen ay raadeen waa naga caawiyo notice hoteelka ku dhex yaalay dikali la yiraahdo taajib waa Sheraton oo kale waa
وحوي وهاي سانتر ما كرانيسا يتربط كوا هاي سانتر شركة إنترناشنال وا ما كرانيسا إن إن سامي سامح كورا سيرفيس سامي سا وين هلي كرينا وين هلي كرينا هذا حقل إن أنا قد أبغى بورسن أنا هاي علشان اسمها اللي مكشيء قصو أما يوم عشاري عدا أما بيزنس كا محاول نمبر وان واحد سو شيء ذا شذا شعبك سو شيء سو كين تدتك إنه يسوي معدن إن وحلا وذا قفصلو تن أقانسجو ويكد وين تهاي تحسينا وضلوا مري لهذا لكن تن عادي مكشيء قصو دهور تدتك أقول ما يسحستان ما يسكو إيمان كرام ما يسكو كين كرتا وحوذا قفصلو مران كرتا سو شيء ذا كرتا ما عند مركب وهو رئيسي دولة دين الاستقطاب قرب تشوك بنام بتساق سدو بنام كوي تاريخ هو اللي تاريخ قرب تشوك أنا أقول لك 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 أنا أقول marka inaynu ka hadalno waa maxay system kan inu gumaysanaya ee manabaliga siyaasadii naga galiya afar qof oo saddex qof oo ay nagu koobay xamar kuma koobna may walaal taas inta qof madaxayna horta meega laakiin wax qabsigaasan u soo qabsay wax qabsiga sida uu yahay iyaga talada tanadoodii dad badan ba haya inaga se taladii ba dadka laga saaray wadan dadkii u dhashay leeyahay u talinina sida uu maanta siciid maanta siciid talada inu ku jiraayay anigu siciid oo kale talada inu ku jiraayay maxaa u diiday gabosa jooga xasan ciise jaama what I don't know imkan noloshii saytay laakiin waa laga reebay in dalkeena dad jamaal ali xuseen war inaga inama dadkeen dadkeen talada looma ogola marka arunta la isu sheego walaalay jamaal ali xuseen cid soo jiiday imkan kambaniyad qurbajoog wax soo jiid lahayn dad badan baan jeedaa sidaas marka cid ka soo qaado oo kale dadka ayaa wax dhis iyo maal gelin wada ka dib u celin laha taasan u jeeda anigu dad gudaha ku jiraba tirada kuma darsado ها اجمعي ماي اج واحد دبت ماشي تسمان إلى واحد تاعي ملا ربع واحد وعي ملا ربع إن لرسو أنا كنت عيدو واحد عيدين شيء كرائنا إن لربي أرون تعدين الدنيا لما ربع ما هلا ما كري وين ما ها قنطرة هاي سماها المحاكم هذا إن عد السلو وين ما ها أقص بيننا هاي سما هو بيوين قف كقول أقص بيننا هاي سن أو حق ما كري وين بيمبو إلى هاي وشاجي ديبول ما قصدي بيكوت ميت سأحترف بينه السنواتا بالبراعة الدايسية أنت جارسين كريسي جارسية قفك خوجي إلى هذا قصدي بس مال لأن أي حد بنتي بيم بيلا هاي وشيء تيوان وأضل تينا كم ذا وحالي ما تتحي وطبعا غربة شو الجسور لو وين شري داس وين بدي حتى وحوقة وقد ما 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 ولا ما يكل تركلا ترى عقل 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 بدن تكل تركلا ترى أو سمال لا يلا وأن سمال أيضا إنه نيبر كأنه هاي أن أول waa maxay kal sarkaasi eeg dadku waxna way cunaan waxna way qabtaan haday doonaan 30% qabtaan Soomaaliya waxa inaga duwan tahay oo aniga ay muuqata 30% inay wax qabanayaan 70% ha cunaan laakiin inagu 100% bay doonaa inaan yaro agaasimo shalay laga dhigaa halka saayo dabaqyo dhisay halkiisu jooga waa agaasime waahid inaan yaro maayir laga dhigaa halka saayo waxa magaalada kala qayb kala yibsay wasiir baad arkaysaa shalay toola xayiraan ahaayo maanta wax weyn gaari $80,000 wata inaga corruption ka high level mid kale waxa yiraahdeen 100kiiba 100 waa inaan jeebka sare gashanaa horumarkii waxa koonta qandaraas bay qaadanayaan qandaraas baa lagu siinayaa wado wadadii 5% gelin maayaan bal adigu airport connect halgeysa kuwait baa loo tigi kuwait hadii loo oran la waa idu kordhisa oo ka macaasha oo operate gareeya sida nimka ay sameeyeen qoladan reexamarkii dimaanta airport ka hargeysa wuxuu ahaan lahaa high capacity international airport ka muqdisho ka khatarsan laakiin lama rabin lacagtii la siiyey 5% lama kelin marka halka aynu ku kala tagaynaa niman reer Soomaaliya wax weeyaan inagu capacity building markay noqoto waa ka habaaranay 0-0 baynu kanay waayo imika iyagu bal waxaad eegtaa dhinaca military oo kale askartii laas canood ka dagaalamayso askartii Soomaaliya la tababaray bal skillskooda eeg bal khibradoodii eeg bal capacity-goodii eeg ciidankeenii aynu 4-3 sano dhisaynay bal ka waran miisaankiisii mee waad arkaysaa waxa loo tababaraya ciidamadii cirka loo tababaraya oo reeri bayloodadoodii baa market ku jira ciidankoodii cirka ayay bayloodadii loo tababaray hadoo wadankii baaba ahaa ee qaraxu ka socda
ayaa maanta waxa ay ciidankoodii cirku u dhisay niifigoodiina bari waa la dhisaya baadroolkoodii baa la soo saaraya dekedoodii erbadoodii baa yaani wax weeyaan at least waxaan credits ku siinaynaa ilaa wax weeyaan wax la yiri wax weeyaan cadceed taasi muuqata sacab lagu ma qaran karo waxaan credits waxaan ku siinaynaa inay at least siyaasiyintoodu 30% inay qabanayaan hadaanay 40% ba qabanay laakiin innaga siyaasiyinta reer Soomaaliland even xitaa 15% qaban maaya 15% Cabdi Fataax oo deeso qabso imika Cabdi Fataax oo kale Boorama ku soo jeeda waa reer Boorama magaca airbooski Boorama waa zero lama taaban ma dhisna maxaa malacag baa loo waayay maya looma waayin wax weeyaan waa inaan capacity-ga wadanka waa inaan la dhisin ayaa la isku afkartay deke daayir ee berbera ee aynu keenay imaraadka mooyeen wadanka wax la wax laga qabtay oo kale markay noqoto capacity building marka anigu strongly waxaan u aaminsanahay Soomaaliya iyo inaga marka la isku keen barbardhigo competition-ka markay noqoto dhinaca dhismaha dhinaca investment-ka iyo dhinaca business-ka iyo dhinaca diblomaasiyadda intaba inay naga horeeyaan waayo diblomaasiyadda oo kale imika UN tabaandho shir baa lagu qabtay United Nations-ka caalamka iyo dhinba isugu yimid dawladda dhaleele waxaan doonaynaa in la ictiraafo team uma jiraan team iyo anta inoo tagi ma jiro bal imagine that aqoonsina waan doonayaa meeshii caalamku isugu yimanayay inaa ma tegayo representative in barmana kumelihi innaga siyaasiyiinta ma waxa jira isxilqaamay oo tagay iyagoo bay bareefada maan soo jiid kuwa ma soo jiidan kartaa oo ma u yeedan kartaa oo saad u tartay ma anuu waxa ka hadlay walaal dawladdi ba ka hadlay dadka lacagta ma aha dadka shicibka waxa qabanaya dawladda dadka lacagta ku qaatay mushaharka ku qaata iyagoo Mareykan fadhiya iyagoo Yurub fadhiya lacagta lagu siiyo ee bay roolka ku jira ee tagaska dadka loo u xadiray $30,000 bishii loo shubo ayaan ka hadlaynaa maxaa loo qaban waayay wasaaradda arrimaha dibadda maxay u shaqeyn wayday maxay inta ay representative ugu yeelan wayday waa another capacity building ay ku jirtaa yaani dawladnimada lafteedu capacity building ay ku jirtaa capacity-ga dawladdaadu ma dhisantay wad meel kaliya UN ta kuma lihin representative Africa UN representative kuma lihin Arab League representative kuma lihin intaas oo organization China shaqo kuma lihin Russia cid uma inuu diran waligeenba yaani wax weeyaan dad iyagu isqanciyay oo isu qashuucay oo iyagu isku filaaday un baynu lahayn runtii laakiin marka la arkay macaamilkii caalamka sida nimanka ay reer Soomaaliya sameeyaan ee sida ay sameeyaan iyo sidoo kale waxa sameeyayno aad baynu uga hooseyna marka anigu waxa ila tahay hadii ayni Soomaaliland ku dayan oo aanay wax ka bedelin oo aynaan istaraatiijiyadeena wax ka bedelin oo aynaan siyaasiyinta reer Soomaaliland sida kuwa reer Soomaaliya loola xisaabtamay aynaan la xisaabtamin boqolkiiba boqol weyn ka hooseynana u fiirso imika reer Soomaaliya isbeesiyada madaxdooda ay keenaan waxay keenaan siyaasiyintooday keenaan 24/7 wax weyn argument bay ku jiraan 24/7 maxaan ku jiraa academicskooda hadlaya aan maxaan ku jiraa MBA-yadoodii ba hadlaya adiga MBA-gaagu ma space kama hadlo siyaas xitaa kii retire ka noqday ayaa hadaas ku tiraa war kale bal ku wareeste waxa qaldamay marbaan dabcayna nin la yiraahdo Baqdaadi oo Central Bank of Somaliland madax ka ahaan jiray waan dabcayna wareysti ka qaado oo space ka kaga qaado waxaan ku wulu Central Bank iban doonaya bal arqalada Central Bank haysatay sixir bararkii oo haase imika de shaqo ma haysatay retire ba taan ku wareysto ma jirto kii retire ka haba ogolay in la wareysto talan ciidan oo retire ayaan ogolay in la wareysto wasiir tagay baan ogolay in la wareysto mid shaqo haya hadalkiisa bada laakiin iyagu ma ka baqay ma wadiyo ruuxu ka baqaya kalsirkeenan ayaa ah minobolia kalsirkeena siyaasiga iyo miska dhaqaale minobolia halka iyaga ay open keen iyagu isuma joojiyaan iyagu ma aqbalayo qofka reer Soomaaliya inuu gidaar inta fadhiyo ilaahdo hebel iska support garee because isku reer baati iyagu dhaqan kama yaqaanan iyagu waxa yaqaanan anigu maxaa faa'iidaya qofka soo reer Soomaaliya ila waan ka dhexgale inagu soo inagii dagaalka ka galay saddexdan xisbiin lagu soo biiro wax kale ku biiraan inaga waxa ina haysta cudur ah manabali waa runta waxa la diidan yahay siyaasadda inaad ka qayb gasho wadan dadkii u dhashay la leeyay ha ka qayb galina siyaasadda taa waa wadan gumaysi ku jira marka dadkan runtaan la isu sheegaynin waa taayna foosiyaha xaj aadan madaxweynaha isu sharaxday adiga siciido ma lagu aqali yaa wadankeenni waa laynaga haysta exile baa laynooga dhigay taladii oo dhan Soomaaliland especially hargeysa kuma ba jirto haday runta isu sheegaan waxa la manubalay yaa laygu oran dimuqraatiyadda wadanka tiri aqli dimuqraatiyadda wada faqatay man mooday
ديمقراطية دي صوت اللي ديتني هي لما في الفلكرين إندبندن كان ديت بالأقل يعني مركز لقى مركز لقى علوا يحس بيا ذا العرقين الحرينين وما نبلي قالين قفوا إندبندن كان أدوك ما كان عضا ما لا صدق حس بلا وحدة مريكم كله بحس بيقولي لكن إندبندن كان ديت بقولي الدنيا ذا كلنا هو مالتي بادي مجاريتي أو قبضنا الديمقراطية هو مالتي بادي وين إندية أكلة لما بحده عبد الله محمد كوغستي سمات سوق ست عبد الله حسن باي ورين سيدا وريا سيدا سوق سنه ورني وين سيدا ورين dad muayn ay yihiin dad corruption ku salaaysan aan walaal la dagaalami kar warniyo bulshadu baa waa corruption imisa inuu bedelay gola degan imisa inuu bedelay wasiir imisa inuu bedelay haway adiga hadii lagu geeyo arurta waad bilaabaysan ka wadada maraya hadii la kaloo bilaabayaan corruption marka dadka ag dadka corruption ka yimaa suumaasuqa maxaa lagu qaban kara inagu meel kale u mareyna war umadu ilaahay sharci ku shaqeeyso ma socon karto Soomaali ka shakiin sadde waan darag war sharka lagaala baxaya wax kala jeegaysa meeshan muqdisho aad aad aragto sharka lagaala baxaya oo saddex jeer baan tagay sharka lagaala baxaya sharka xilanta iska da wax kale corruption ku meel aanu u jirin ma jirto asana hadii sharka laga baxaya aniga waxba nima galin soo kubay soo weerin ciidankaaga ma jabin adiga waxa laga hadlayaa maxaysan siiga daafici kartaa ay sheegay waxa ay haystaan ma hebo anu wax arin channel lama ka hadlay gees kala dahay u duwan habar yar ag inagu afar iyo soddon sano intaas oo masuul baynu bedelay sifa kasta lagu bedelo hal beelada lagu bedelo dimuqraadiyad la sheegay lagu bedelo wixii la doonaa lagu bedelo kii la keenaba corruption ku jira kii la keenaba corruption ka wadada maraya ee shacabka hadii masuul laga dhigo corruption waa in daweyn ka wadada maraya wuxuu soo toosaabeen corruption isaga ka shaqeeyay corruption ka wadada maray isaga koornaya ana aqaana sifooyinka wax loo in loo farsameeyo hadda waa mid aan masuul lahayn wadada maraya waxaana la ogaa waayay mid sameeya team ka hortaga corruption hadaan la fariisato tirawaniyo barnaamij shaqad oh suk yar suk ana ku hayaa buu koray khatata halkaasina marayna halkaasina ka wareegayna kaasina u dhiibayna kaasina ka dhiibayna kaasina u dhiibayna kaasina aniga markuu ugu leeyahay waan u dhiibaya anigu waxaan indhahayga ku arkay ma halayga ma sheekeynayo biyaad cabtaa biyo beeb ho lacag baa laga qaada ka waran biyahan cabay anigu lacagta laga qaadayo hadaan laalu isku bixiyo ka war waan soo tagnaa anuu laga sheekeyn maayo waxaan arkay nin lacag lagu leeyahay bixinaya tii lagu lahaa uu bixinayo biyo ku cabay laaluska bixinaya oo lacagta iga qabo laaluska qaado qaadkaagina waa inta hada lacagti lagu lahaa uu bixinaya markaas wuxuu leeyahay war lacagta iga xareeyo hooyo la inta qaadkaagina waka aniga hadii arorta la geeyo waxaan ka shaqeynayaa corruption wadada jooga hadii la geeyo corruption ka shaqeynayaa ku PhD master degree hadii la keeno corruption ku shaqeynaya ummadooda tuug horta sadonaa saade waana waxad ku qabata marka doonta waa in la baadi doona wixii lagu qaban laa waa in dadka laga guraa sidii si aad barra leeyahay safe ku jira deeb kulka kaga gooyeen ninka hadduu lagu qabto inkastoo ay taag u leedahay corruption hayo aanay tusahayn laakiin sharci hadii la waayo sharci lagu qabto qofka looma taageeri karo boqol mashaakil buu ayuu kuu furayaa boqol mar reer buu kula gelayaa mar wuxuu kula gelayaa meel kale mar wuxuu kula gelayaa xigaal baynu nahay haddii aad yaa u taagelayaa marka waxa weeye sharciga waan la helaa horta lagu qabanay inaguna dimuqraadiyada aynu sheegno warniyo abeesa la nool baynu dimuqraadiyada la sheego ma qaadan karo bulsha dimuqraadiyad qaadan karta mani waxaan waa la qasbayaa waxaan jirin baa la isku qasbayaa dimuqraadiyad laga soo waariday North America ayuu doonaynaa dad abeysa la nool inaan ku kaxayno ma lagu kaxayn karo laguma kaxayn karo dimuqraadiyad dadkan dimuqraadiyada iyo diinta reer hebelka kala weyn dimuqraadiyada iyo diinta islaamka ah ee sharciyada xasan oo shaqaalaha halka ku taala si aad ula qabsato mowduuca aan ku sheekeynay dowladda Soomaaliya ee ay sharci nahay dib badan baa qabsatay oo iyagu dagaalkii markii dowladdii batteriga ahayd ay burburtay dagaalkii ka dhashay halka kamay soo waaqsan oo qarax
يبدل يديك يوحبات عدني إلا مالك عمان تانا صعود إنه أفريق صدن كاسنو نبدلي نكو تشرخي إنتا سيوم مدحويني نبدلي ني دموقراتيات بي نكو شكينين مالك عمال كاعد هدوا إيقتا إيقا كباسي تيجي ودا إنتا عقب صدين يل اسمها إستميين إي مالك عاد إيقتا دين عاين كباسي تي بلنكا تصالحان إيربوت كاعدن عدوا كلايات كارجيسو كومبير كليس مالك عاد دين عاين فلسمن كا magaalada hargeysa baa ciirka ka socday ka xamar aad kum kumber gareeyso ee marka aad eegto maxaan ku jiraadaa heshiisyada caalamiga ah ee ay galayaan iyo dawladaha ay la xiriirayaan ee iyaga inaga capacity oo inaga tayo wanaagsan marka aad aragto ciidankooda iyo qaabka ay u dhisaya inaga waxaad moodaa siyaasiyiinteenu halka iyaga 100% sodon ka qabanayaan kuwa nuunaanay 100% sharci taa ka qabanay oo jeebka sare ku shubanayaan halka iyagu at least wax qabanayaan dhinaca dhismaha iyo horumarka maxaad ku u maleeyaan sababta inay tahay waniga aan ku horay horta in shaqo in Soomaalidu inta hayso ay qabato oo ay dadkeeda iyo dalkeeda ku dhisan ma jirto airportkan in aan cada iyo dekedda aad arkayso iyo ciidankan eg nimankan sharciyada Soomaaliya ee magaranaysay ayuun ba ama Eritrea ciidan yar haw soo tababarto ama Turku haw soo tababaro ama aad cada haw dhiso waxay ugu shaqeeyeen iyo fikir ay leeyihiin kuma keenin wax wax hadii hadii aanay tan jir lahayn isoo qala ha lahayn mabay noolaanay baxteela magarad niman daamad ku halkan joogeed sheegayso way ka siin inaga inaga maxay inaga hortaagan in leen inaguba wayno leeyshii ka raawadan hebel iyo wadan hebelo kuwiid ba kamid ahay dalalkii airportka aan lacagta kaga qaadanay 100% san lama gelin lacagtii airportka lagu qaatay maxaan ku jiraadaa hargeysiga ka barbare 5% lama gelin oo dogtay Cumaani buu u dhiibay Maxamed Xaashi oo contractor-ka ah lama oran karo 5 million baa xitaa galay airportada Ingiriiska sidoo kaga tago weeyaan 10 dowladood oo inoo dhisi lahaa ay kuid ku jirto lacag laga qaatay ba jiray marka halka iyagu Turkiga uga dhiibeen ee uu dhameystiray ee airport caaqibo la uga dhisay maynaga macid baa inoo diidaysa ee mid waan ku raacsan hadda tiraa isma qalka oo haday tiraa in aan idan waxa ku qabto maqalkeeda way naga wanaagsan yihiin waa tawan ku oo imika labadeena laga yaabana inaan isku mid ahayn xagga maqal oo magaranaysay adiguna aad tahay in wax maqlaya oo haday tiraa waxaan ku qabto aad maqlayso aniguna inaan maqleyn oray ugu shub horta balaaniga ugu shub taas waa okay waan ku raaci karaa laakiin in inaga dawlad Kuweyt ah wax ogaa yar sadaqadeena seesay oo tiray erbadada ku xarxaada laakiin iyaga sida dalalka kale wuxuu seeyaan naga dalalku da waxay nooma seeyaan de meel weydiisanay mise in ma laga oran karo inaga weydiisanba eeg ama hala weydiiso ku diidan ama ka seexo eeg dalalka kale hadii ay kuwana masuuliyiinta ka dhigtay ka seexdaan iyadu waa baab kale haddii weydiisato inaga waa baab imika eeg waxa soo eegtaa baan kuuri Kuweyt weyn u tagno waxaanu airport noolisa waayay na tiri imisa aad u baahan tihiin lacag baynu sheegnay lacagtii waynu soo qaadnay 100% shan lama gelin waa hubaal weeye mid kale biyo galin baynu dalbanay demay xasan meel baa soo ka tusayayso eeg arrintan hadii jeer reer Soomaaliland carabka ku adkayaan aqoonsiga waxba kama jiraan waxyaabo badan oo aqoonsi u baahnayn oo inagu aynu gabnay siyaasiinteenu gabeen baa jiro iyagu inaga wanaagsiino halka for example imika inagu aynu contract markayno ama wadan ka dalbanno ama aynu ka qaadano aynu jeebka sare ku shubanayno iyagu at least half of it half bay qabanayaan oo half no way cunayaan half no way qabanayaan laakiin inagu weyn wada cunayna taa waxa markaati kaaga biyo gelinta hargeysa oo kaliya lacag ilaa $1 billion baa lagu cunay $1 billion lacag baa lagu cunay magaaladii hargeysana wali way biilaaday marka waxyaabo badan oo aan ku xidhnayn aqoonsiga oo corruption iyo musuqmaasuq aynu kaga badannahay nimankan ayaa jira oo halka ay soo gaarsiin miyaan oran karay demay suuud horta in $1 billion lacag yar ma yani in magaranaysa hadalka si yar su'aal la isaga yar ama boqol iyo konton milyan maxamuud xaashi oo kaliya ayuu horta suuud waa wada shaadalka ii daanaday maya laakiin de eg wax weyn walaalo xasano waan ku ixtiraamayaa laakiin hadalku waa inuu miisaan yeeshaayo hadalku qiimo ku fadhiya waxaan ku wari 150 milyan oo dollar maxamuud xaashi cabdi kaliigi baa lotriya iska dhaaf lacagta kale ee lagu qaatay hadaan garanayn anagu industry soo nohayna shirkadihii bixiyaan oo hayna dawladihii bixiyaan oo hayna every bini halku ka yimaadaan oo hayna lacagta lagu qaatay biya argisi billion dollar kama yara 150 million
محمود حاسي أيان عيد كل اللي هو يديني والله يا هدانا ضحكت هين أنا جا هين لا ليت هاي ليت ما نوا هين لا إيفري كانت اللي لعكت بحياة ما هين لا شرملكو بيها هرجيسا صدق شرب لعكم مركا يجوا يري 79 مليون دولار أيكم بحية شرمني والله يا مركا أنا جو حنا أنا كان لنا حسنا وين نويت ايربود كويت مركي لو تغي واخ لا يري ايربود انو ديسنا امي سادو بانتي بالي هايسكو يرينينا 100 مليون با لاغا سو قاداي 100 مليون لبا غليت عماني با كونتراك غوسي عماني نيكا ليرا ايو كونتراك 100 مليون او دولار ايربود كا وا ايربود كيغي وا محافظتيدي وا ميشن وانا قالنا انجليزكو كو كرتغي واخبا لوغما درين ماركا واخان كا هادلينا ان رياليتي ايغو waxay naga duwayn reexamarku marka ay contract ama dawlad wax weydiisaan wax tayalaba weydiisaa markay dawladdaas wax siisana khaafnaha cunaan khaafna way sameeyaan laakiin inagu kaltarka siyaasiinteenu waxa weeyaan quarter ma sameeyaan quarter boqolkiiba rubuc ma sameeyaan almost 90% jeebka ku shubtaan halka ay iyaga reexamarku at least 50% jeebka ay ku shubtaan waa halka aynu ku kala duwanaynu ku kala tagsanay ma aha arin ixtiraaf imika waxa jira sanduuq la ilaa sanduuq horumarinta Soomaaliland Netherlands ba maal gelisa ingiriiska maal geliya wax maal geliya wadanka la wadaa Norway wax maal geliya Denmark shantii sanaba marba la ilaa Soomaaliland ay haysku yareynina soo dalbada lacag soo dalbada haysku yareynina maxaa laga dalba ma taqaan wax laga dalbo masaraacida la xareysta ma taqaan ana ku sheegay hadaan garani fi mayr ba kamida mayr maxaa la weydiis dakad 100 milyan lagu dhiso oo miya la weydiisan karo waayay in 100 milyan la weydiisaa ama 100 milyan maya ee kontraaga loo qortay iyo qaabka loo qortay ayaa la yiri 100 milyan baa rubna 100 milyan ma la galiyo orodo mayr soo eeg safiixad may dhigan bir bay dhigan dhalaysatay dulsadiiba 100 milyanna waxaan kuugu dhaaran karaa inaan 1 milyan la gelin oo wallahi ah oo been ku sheegay anyone yaqaana brotaga iyo maxaan ku jiraa costiska recruitmentka mashariicda noocaan ah ordo u diro waxa tiraada dekada laga dhisay mate ee chatiska magaranaysa fishing chatka do you think it cost 10 million dollar ayaa SDF laga qaatay markii horena qalad bay haydo waxaan ku jiraa lama oran isku yaree lacagta application ka markii la dalbanayay leeyin how much baad u baahantii waxay dawladdeenu dalbato ayuu baa lagu soo shubaa sanduuqa sanad walba waa lagu shan tiisa naba mar baa lagu soo shubaa SDF Somaliland Development Fund baa la yiraahdaa Netherlands UK Norway Denmark Finland wadamada caynkaas ee maal galiya waxay inagu dalbanay dawladda Soomaaliland dalbato ayuu baa lagu soo shubaa maxaa la dalbadaa bal waxaad eegtaa mashariicdi SDF ka baxay waxaad eegtaa midmid oo eeg capacity goodi eeg halkay ku baxeen eeg mashariicdi lagu qaatay lacag ilaa imika ka badan 500 oo milyan oo dollar lacag ka badan for the last two project baxay adeeru waxaan anigu ku oran karaa xasan oo lama gelin quarter lama gelin lacagti caynka ahayd mashariicda la qabtay ee la dalbadeena qaar quality iyo quantity miisaan la rabay in dal lagu hormariyo ma ahayne waxa weeyaan Saad Cali Shirane ka leeyra board ku jira board of directors ku jira wasaaradda qorsheynta qaranka ay board keda ayay ku jirtaa mashariicda ay dalbanayaan iyo qaabka ay u dalbanayaan markii horeba ah qaab u dhiseen garaysan corruption in lacagtan la cuno in dalka loo dhiso lagu ma tiri gelin marka waxaan hayna xasanow hadaan adigu hayn anigu dhiteeliskiina waan lahayna waanayna dhibaysa waayo qofku markuu xogta hayo iyo qofku markuu khabar ma fiisayo wuxuu suuqa ka maqla ka sheekeyo waa kala laba every bini lagu cunay SDF gacantaan ku hayna in dhiteelis baan lahayna waxa kale oo lahayna mashruuc kale oo loon jiray ba jiray Somaliland Business Fund oo World Bank finance gree eego waa intaad gasho waxaad eegtaa wixii lacagtii lagu qaatay lacagtii lagu cunay halkay gashay waxaynu Soomaaliya ku kala duwanay ayaa jira waxaynu ku kala duwanay waa iyagoo qarax ku socdo iyagoo maxaa ku jiraa halaag ku socdo iyagoo maxaa ku jiraa burbur ku socdo iyagoo argagixisto ku socoto ay maanta ciidamadoodii cirku ay marayaan meenu tababari kale weyn ciidamada cir meenu tababari kale weyn ani ka tiriba inoo tababari kara hadaan is garanayay xasanow waa la inoo tababarka dawladda ingiriiska ayaa finance gareenisa military gen dawladda ingiriiska Adam Smith International ayaa consultant oo ah wasaaradda difaaca Somaliland Adam Smith International Google gree they were consulting us
هذا نسميه إنترناشنال بانو الله شاكيسونون دولد السوماليان بحيدي ويديستها ويسوردي قرميسكا وحنيا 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 ويديستها وحينا كفينا يمون نقضي مايا وحينا كفينا يا مالكا ايك وحن اد ويديساني سا عالم كحسنو ايا وح هرول بذن هرطا قيب بذن كعياريا لمبرتو وحي لغسيي سيدا دوغا شو يا سيدا دو مابوشرا قيبو ينبك قادن السافير سوماليا وحينا كغدو ونهي inaga boqolkiiba boqol weyn u cunayna waxa dalkaysa in yar oo agaasimaa oo shalay la magacaabay oo daaratayxday daaro daaratayxday haddii mushaarkiisu waa $2,000 haddii ugu bato xillibaankii shalay la doortay ee maxaa ku jiraa baarlamaanka aashan sanad fadhiin ayaa dabaqyamaanta hargeysa ku leh maayarkii orodo eeg hargeysay magaalada kala bulbulay waa lacagtii lagu talagalay dalkan inay gasho raaxamarku laakiin waxay naga duwayeen lacagtaasi afar meelood marka loo qaybiyo 3 way galiyaan meel loo cunaa halka aynu inagu afarta meelood ba cunayno hadaan qaldanahay dadka ay dhageysanayaan way qaban doonaan Soomaaliland tan ka hadlayna waxaan ka hadlayaa waa waxaan xogtahayo oo aan qoraal ku hayo oo aan document ku hayo oo research ku sameeyay oo aan bank sheegay oo soo publish kareen karo xasarow marka anigu ku hadlimaayo yaacni wax weeyaan inaynu ceebteena asurra iyo inaynu xaalkeena masurra iyo inaynaan maxaan ku idhaahdaa inaynu isfaanayna iyo waxa aaniga shaqadeeda ma aniga shaqadeedu waxay realityga wadankeena ka taagan iyo halka aynu maanta taaganahay iyo halka ay Soomaaliya taagan tahay conversation marka la sameeyo boqolkiiba boqol weyn ku hoosteen waxaan la aaminsanay iyagu haday chaaniska heli lahaayeen nabadgelyada amniga umad shicib oo ogol dawladnimada oo waxa weeyaan tagas bayrista oo aqbalsan oo dawladnimada ogol oo looyala haday heli lahaayeen anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi day xayadayga ama damaysay Saciido Saciido waa runta inagu weyn isoo doonsanna waxa nabadeen isoo doonsi ku salaaysay isoo doonsi okay